بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلهم وعنا وناكسن داوديال كسو دواada warka janaalkeena xogta dalka qodobada warkeena aad ku daawadootaan waxaa ka mid noqon doona gudoonka golaha shacabka oo la kulmay guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha hanti-dhowrka guud ee qaranka oo go'aan culus ka soo saaray heshiisyada dowladda golaha nabadda iyo ammaanka midowga Afrika oo digniin culus u diray al-shabaab maxamed abuukar islow ducaale oo mar kale loo doortay xildhibaan ka tirsan golaha shacabka wararkaas iyo wararka ugu dambeeyay arrimaha doorashooyinka dalka ayaan warkeena idinkugu soo gudbin doonaa haddaba daawade haddii aad janaalkeena ku cusub tahay subscribe noo saar janaalka wararkeena leega sheeka iyo commentiga noogu dadaala aan ku bilaawo qodobka ugu horeeya ee warka gudoonka golaha shacabka ayaa waxa uu la kulmay guddiga qabanqaabada doorashada xilka madaxweynaha gudoomiyaha golaha shacabka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madowbe oo weheliya gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare mudane Cali Shacbaan Ibraahim gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka mudane Cabdullaahi Cumar Abshirow ayaa waxa uu kulan la qaateen guddiga isku dhafka ah ee qabanqaabada doorashada madaxweynaha gudoomiyaha ayaa markii hore ugu hambalyeeyay guddiga hoggaanka ay yeesheen iyadoona sidoo kale sheegay in markasta loo baahan yahay inay ka shaqeeyaan doorashada Soomaaliya oo ay nadejiyaan kulankan ayaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha la doortay ee guddiga isku dhafka ah ee qabanqaabada doorashada madaxweynaha mudane senator Cabdiqani Geel Maxamed iyo ku-xigeenkiisa xildhibaan Maxamed Keero Maxamed muhiimadda kulankan ayaa diiradda lagu saaray jadwaleynta iyo qabashada doorashada madaxweynaha oo ku dhacdo jawi nabadoon hufnaan leh oo isla markaana looga baahan yahay qof walba inay cadaalad ka shaqeyso madaxda ayaa waxay si gaar ah uga hadleen amniga doorashada waxayna hoosta ka xariiqeen in xil gaar ah laga saaro adkeynta amniga doorashooyinka mas'uuliyiinta sarsare ee hay'adaha kala duwan ee dalka ka jira gaar ahaan wasaaradda amniga Sheekh Aadan Madowbe ayaa waxa uu hadda si weyn ugu dadaalaya sidii doorashada Soomaaliya sida ugu dhaqsiyaha badan ee ugu soo gabagaboobi lahayd isla markaana lagu dooran lahaa madaxweynaha Soomaaliya xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa diyaar garowgii ugu dambeeyay ku jiro waxaana la sheegayaa in xildhibaanadu ay aad ugu diyaar garoobayaan doorashada xilka madaxweynaha Soomaaliya dhanka kalena daawadayaal hanti-dhowrka guud ee qaranka ayaa go'aan culus ka soo saaray heshiisyada dowladda xafiiska hanti-dhowrka guud ee qaranka ayaa gebi ahaanba joojiyay gelitaanka ama bilaabidda dhaqangelinta heshiisyada dheef wadaaga inta lagu guda jiro xilliga doorashada qoraal uu soo saaray xafiiska hanti-dhowrka guud ee qaranka ayaa waxaa looga digay hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya inay qaadaan tallaabooyin kasta oo saameyn mug leh ku yeelan karta hantida ummadda Soomaaliyeed ilaa inta uu dalka ka yeelanayso xukuumad cusub oo xilka la wareegto sidoo kale waxa uu dalbaday in xafiiska hanti-dhowrka guud ee qaranka in dib u eegis degdeg ah lagu sameeyo heshiisyada hay-adaha dowladda ee galeen wixii ka dambeeyay intii bilaabatay doorashooyinka guud ee dalka kuwaasi oo fulintooda bilaabanayso hanti-dhowrka guud ayaana ka dalbaday hay-adaha galay heshiisyada kadib intii ay bilaabatay doorashada guud in dalka ay macluumaadka heshiisyadaasi ay u soo gudbiyaan xafiiska hanti-dhowrka guud ee qaranka 4 maalmood gudahood ugu dambeyntii waxa qoraalka lagu sheegay in hay-adaha dowladda ay gasho ama fuliso heshiisyo ka digay hanti-dhowrka guud ee qasaaraha ka dhasha iyada mas'uuliyadda ay qaadin doonto sida uu sheegay hanti-dhowrka guud ayaa inta badan waxa uu si weyn uga soo horjeestaa heshiisyada kala duwan ay galaan qaar ka mid ah wasaaradaha xukuumadda federaalka Soomaaliya waxaana lagu xantaa inuu ka mid yahay shakhsiyaadka sida weyn ugu dhow Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo hanti-dhowrka guud ee qaranka ayaa hore waxa uu uga soo horjeestay ra'iisul wasaare Roble lacagtii Imaaraadka Carabta uu celin lahaa iyadoona uu sheegay in uusan marnaba ku qanacsanayn isla markaana uu ka soo horjeedo go'aanka uu qaatay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble iyadoona dadka taxliiliya siyaasadda Soomaaliya ay hadallo badan ay ka yiraahdeen go'aanka uu qaatay hanti-dhowrka guud ee qaranka waxaana lagu xantay in uu ka mid yahay shakhsiyaadka taageera Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo maxamed abuukar islow ducaale ayaa mar kale loo doortay xildhibaan ka tirsan golaha shacabka magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle waxaa ka dhacday doorasho kursi ka mid ah kuraasta golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee dowlad goboleedka Hirshabelle
doorashada kursiga tirsigiisu yahay hob 141 waxaa ku tartamay musharaxiin kale ah Cabdullaahi Nuur Maxamed iyo Maxamed Abuukar Islaaw Ducaale oo sanadihii la soo dhaafay ku fadhiyay kursigan balse intaysan bilaaban ay u tanaasulay Cabdullaahi. ergada doorashada kursigani ayaa qaab gacantaag ah uga codeeyay Maxamed Abuukar Islaaw Ducaale mar kale loo doortay kursiga hob 141 sida ay shaaciyeen guddiga doorashooyinka maamulka Hirshabeelle. guddiga doorashooyinka ayaa sheegay inta aysan bilaaban doorashada uu tartanka ka haray musharax Cabdullaahi Nuur Maxamed sida ay gacantaaga lagu doortay Maxamed Abuukar Islaaw Ducaale oo ah wasiirkii hore ee amniga xukuumadii Xasan Cali Kheyre. maamulka Hirshabeelle ayaa waxay soo gabagabeeyeen dhammaan doorashada baarlamaanka 11aad iyadoona sidoo kale mas'uuliyiinta maamulka Hirshabeelle laga sugayo dib u laabashada kursiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo buuq fara badan uu ka taagan yahay. buuqan ayaa waxaa la sheegay in haatan loo baahan yahay in la xalliyo isla markaana sida ugu dhaqsiyaha badan doorashadiisa ay ku dhacdo maadaama guddiga doorashooyinka qudhooda uu khilaaf xoogan uu ka dhaxeeyo oo la xiriiro kursigaasi. wararka ayaa intaasi waxay ku sii darayaan in guddiga doorashooyinka heer federaal uu hadda u muuqanayo mid soo gabagaboobay waayihiisa maadaama xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay dhammaanba ay la wareegeen howlaha doorashada Soomaaliya. Muuse Geele iyo kooxdiisa ra'iisul wasaare Roble ayaa labaduba waxaa laga sugayaa in ay soo dedejiyaan kursiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir maadaama weli Fahad Yaasiin uusan ku sugnayn magaalada Muqdisho horeyna uga carooday go'aanka ay qaateen guddiga doorashooyinka iyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Fahad Yaasiin oo riyadiisa ay ahayd inuu helo kursiga gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka ayaa hadda waxa uu muuqanayaa inuu gebi ahaanba xataa xildhibaannimada uu ka quustay taasi oo la micno ah in wax rajo ah ama riyaa uusan ka lahayn inuu xildhibaan noqdo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. golaha nabadda iyo ammaanka midowga Afrika ayaa digniin culus u diray Al-Shabaab. ololaha nabadda iyo ammaanka midowga Afrika oo kulankoodii 81 ee qabsoomay 4 May 2022 ayaa waxaa looga hadlay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga howlgalka midowga Afrika ee Soomaaliya ATMIS ee gobolka Shabeellada Dhexe. golaha waxa uu dhageystay khudbadda furitaanka ee wakiilka joogtada ee Jamhuuriyadda Cameroon u fadhiyo midowga Afrika ahna gudoomiyaha golaha bishii May 2022 Danjire Jill Embon ayaa waxa uu sheegay in marnaba aan loo dulqaadan karin weerarada joogtada ah iyo dhibaatooyinka ay ku hayaan ciidanka Al-Shabaab ciidamada ka tirsan kuwa midowga Afrika ee ku sugan Soomaaliya. waxaana ay sheegeen in ay tallaabooyin adag ay qaadi doonaan isla markaana ATMIS ay hadda u diyaar garowday sidii Al-Shabaab dagaal toos ah ula geli lahaayeen isla markaana ay ka saari lahaayeen qaybo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya oo ay kaga sugan yihiin. Al-Shabaab ayaa dagaal xoogan waxay kula jirtaa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa midowga Afrika ee ku sugan gudaha Soomaaliya waxaana tani u muuqanaysaa go'aanka ay qaadanayaan midowga Afrika in uu saameyn badan uu durba u yeelanayo waxaana arrimahan ay u muuqanayaan in xaalada adag ay durbaba ay abuureyso. dhinaca kalena daawadayaal qaar ka mid ah musharaxiinta xilka madaxweynaha ayaa weli waxay wadaan diyaar garowgii ugu dambeeyay Muqdishona waxaa ka soconaya kulamo iyo sidoo kale isxog wareysi. kulamada magaalada Muqdisho ka socda ayaa waxa yeelanaya qaar ka mid ah musharaxiinta xilka madaxweynaha oo rajadooda ay tahay in ay ku guuleystaan xilka ugu sareeya dalka isla markaana tallaabooyin adag ay qaadaan oo ku aadan arrimaha doorashooyinka. doorashada Soomaaliya ayaa 15 bishan Muqdisho ka dhici doonto waxaana dhammaanba madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale qaar ka mid ah musharaxiinta xilka madaxweynaha ee wadaan ololayaashii ugu dambeeyay oo musharax uu ku noqon lahaa madaxweynaha Soomaaliya. guud ahaan daawadayaal warkii oo aad ka daawanayseen janaalkeena xogta dalka saaxiibayaal oo anaga inta daba daawaday haddii aad janaalkeena ku cusub tahay subscribe noo saar janaalka wararkeena like share iyo commentiga noogu dadaala waadna mahadsantihiin nabadgelyo.